siday waayuhu isku bedelaan ayaa wax walba oo nolosha ku xiran ay isku bedelaan waxaana isbedelkaasi qayb ka ah isbedelka dooqa cuntada biisada oo aan hore aad looga adeegsan jirin magaalada Muqdisho ayaa iminka yeelatay suuq fiican iyadoo ay tahay cuntada bisha caweysyada iyo casuumaadaha xilliyada fiidka ah goobaha loogu magac daray isla markaana sameeya biisa aad u heer sareysa waxa kamid ah Pizza House oo ah goobta ugu haboon ee dhalinyaradu isugu yimaadaan biisada ayaa ah cunto ay jacaylkeedu ka siman yihiin bulshooyinka caalamka iyadoo ay Talyaanigu yihiin dadka laga soo gaaray sameynteeda dadka dalabka ugu badan ee Pizza House markay yimaadaan ee naga dalbadaan waxa waaye biisada dadku waxa moodaa in xogaa si u xiiseenayaan oo markay yimaadaan cuntooyin badan aan sameynaa oo kala duwan laakiin ayagu si ahaan waxa ay markay yimaadaanba ay doorbidaan dadku ama dalabkeena ugu badan oo aan sameeyna waa biisada oo dadku ay naga dalbadaan inkastoo magaca ay ka siman tahay haddana waxa aad u kala duwan laguna kala xushaa qaabka loo sameeyo iyadoo ay farsamaduna ay qayb ka tahay dhadhanka customers prefer pizza macaamiishu badanaa waxay doorbidaan inay cunaan biisada sababtoo ah biisadu waa cunto macaan oo aad u xiiso badan waxayna ka kooban tahay fitamiino badan waxyaabaha aan ku sameyno waa kuwo dhadhan fiican u sameeya biisada so it becomes a combination of good things that makes it to be more sweet kasoo dhadhankeeda biisada ayaa ah cunto ku haboon in la wadaago iyadoo u samaysan in lagu dul sheekaysto biisada waxay iga dhigan tahay cunto oo xilliga casriyaha la cuno oo aan inta aad u cusleen oo marna fudud la dhihi karo bishii ama laba mar ama hal marna waan cunaa marka cunto fudud aan u arkaa biisada xiisaha biisada ayaa ah mid ay ka siman yihiin dhalinta iyadoo ay kulamada iyo casuumaaduhuna ay tahay lagama maarmaan wallaahi biisada waxaan ku jeclahay waa cunto fudud horta waxaa kaloo aan ku sii jeclahay cuntooyin hadda gadaal ka imaaday waaye Soomaalida awalka hormeena aqoonin waliba markay iga maqan tahay waxa waaye zaa'ida u degdegaaho si inay dhaqso ugu imaataan jeclahay biisada waxaan ku doortaa aad aan u jeclaa cuntayaasha kale way ka fududahay wayna ka macaan tahay habeenada isbuuc waxaan jeclahay laba mar inaan imaado ku casheeyo cuntayaasha kale way ku fududahay isbedelka dooqa cuntada ay horseeday biisada ayaa ah mid aad looga dareemaya goobaha nasashada waxayna meesha ka saartay cuntooyinka kale ee cuslaa kuwaas oo iminka ay soo food saartay suuq xumo